su'aashina 552 salaamu calaykum sheekh maxamed cabdi umal waxaanahay gabadh xanuunsan haddana sidii dad fayow u shaqaysata oo kale kadib markaan dhakhtar ka daalay ayaan tagay meel cilaajka wax lagu cilaajiyo oo wadaada joogaan waxaa laygu yidhi sixir baa ku haya waan inkiray laakiin waxaan isku arkay horumar la'aan xagga adduun iyo aakhiro maxaa dembi ah ayaa iga soo gaari kara anigoo cibaadada kulliita darteed horta ruuxan in la yidhaahdo waa sixiran yahay oo wadaad meel u furan tahay ama nin intaad uu tagto ku yidhaahdo sixir baa ku haya arrin boqolkiiba boqol la rumaysan karo maaha waa arrin iska ijtihaadi ah inuu asiibo sax tahayna waa dhici kartaa inuu qaldamana waa dhici kartaa dhakhaatiirta kasii daqiiqsan oo ayagu waxbaadha oo yacni wax weeye tibigan tajriibiga a sameeya ayaba dhakhtarku intuu ruuxa fiiriyo oo baadho buu iska ijtihaadi oo wuxuu leeyay xanuun baa noocaasaa ku haya inuusan haynina waa dhici kartaa oo wax kale uu yahay marka ruuxani waad sixran tahay boqolkiiba boqol warkaasi rin inuusan noqonin baa dhici karta waa iska wadaa nin uun muxuu ahaayey fiiriyey calaamaad iyo wax fiirfiiriyey kadibna ay saa ula badatay waa inaysan ahaynna waa suurtagal qodobkaas horta waa muhim in la ogaado qodobka labaadi waxa weeye ruuxu hadduu amraada noocaasa dareemo saan haddaba soo sheegnay ilaahay daawo u sameeyey ilaahay cudur ma soo dejini buu nabigu sal alay wasalam ilaa daawo u soo deji ama dadku ha garteen ama yaysan garanin cudurro fara badanoo hadda daawo loola yahay daaway leeyihi laakiin bini aadamkan ilaahay weli uusan tusin daawadii laakiin daawo way leeyihi marka inaad isku daaweyso adkaarta iyo qur-aanka iyo yacni shareecadu wixii ay ugu talagashay amraada noocaasa waa loo baahay masalada ku saabsan adduunkaygii iyo aakharadaydii baan horumar la-aan dareemayaa horumar la-aanta adduunkaagii iyo aakharadaadu daliil umaaha inaad sixran tahay yaa horayba waan u socon lahay oo wax waa isuukay guntami la-yihiinoo adduunkiina waa igu adkaaday aakharana waa igu adkaatay saas daraaddeed waan sixranahay sax ma aha maqaadiir rabbi baa meeshan shaqaynaysa sidaas daraaddeed waxaa laga yaabaa gaabis kalaa ku haya waxaa dhici karaysa naftaadaa fogaatay oo u baahan shaqo kale u baahan waxaa dhici karaysa waxbaad caadaysatay oo waxaad u baahan tahay hawl kale laazim maaha haddaad adduunkaagii iyo aakharadaadi horumar ka weydo waan sixranahay sax ma aha waxaana loo baahan yahay amraada noocan ee waayahan aada loo buunbuuniyo buunbuuninta faraha badan in laga daayo masaladii ganacsi waa galay ganacsi hadduu galayna in dadka la cabsiiyo oo dumarku hawo u badnaadeena la yidhahdo waad sixran tahay oo il baa ku haysto xaggay ka dhacday oo balaayaa kala booday oo quruumiyo ruuxaamaa ku fuulay oo waxan kadaati wax wey masale ganacsi bay noqotay marka in la buunbuuniyo oo laga badbadiyaa masaladaasi sax ma aha ruuxa mariidka ee xanuunsanaya masalada ku saabsan cibaadada ruuxa xanuunsanaya wixii xanuunku u diido oo waajibaad iyo cibaada ah mukallaf kuma aha wixii xanuunku uusan kuu diidin ood kari karto mukallaf baad ku tahay nooca doono xanuunkaagu ahaa marba haddaad kari karto cibaadaduna laasim tahay waajib tahay waa inaad la timaado waxaan dhihi lahaa marka gabadhaasi dadaal baa laga rabaa aakhiradeed ha u disho hadday xanuun dareemaysana xanuunkaasi qaabkii shareecada u dejisay insha allahu tacala ay isu daaweyso wallahu aclam